xaflad ballaaran lagu xusayay sanad guurada 16-aad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliya xorriyadeeda ka qaadatay isticmaalka Ingiriiska kana soo qayb galeen mas'uuliyiin marti sharaf madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay muhiimadda 26-aad u leedahay bulshada waxaana halkaas ka hadlay xubnaha isugu jira cuqaal saraakiil haween waxgarad salaadiin kuwaas oo dhammaantood tilmaamay muhiimadda maalintani leedahay waxa weeye waxaanu nahay soomaalilay waxaanu maanta xusaynaa maalintii aanu calanka iyaga taagnay ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa waanu ku adeegaynaa cidna u joojin mayno cidna wax ka maqli mayno ictiraaf ilaahay baanu ka baryaynaa waxaanu soomaaliya ha jirto ha adkaato cadowgeeda la ha jabiyo waa taagnaa maalintaas dhirta ayaa xadraynaysay maantaynu noolahay maantaynu xaadirnahay maantaynu jamhuuriyad soomaaliland la yidhaahdo aynu nahay calankeedii taagan yahay ciidankeedii taagan yahay shacabkiisii rag iyo dumarba dhalinyaro iyo waayeelba ay xaadir yihiin maantaun baynu leenahay waa maalin qiimo leh waa maalin mudnaanteeda leh waa maalin ku astaysan xorriyaddii aynu ka qaadanay dowladda Ingiriiska runtii waxa weeyaan waa maalin qaaliya oo aad iyo aad sharaf u leh waa maalintii 26-ka juun aynu maxamiyaddii Ingiriiska ka qaadanay xornimada waxaynu leenahay uun aynu nabadgelyadeenna ilaashanno midnimadeenna ilaashanno Ingiriis markii uu xornimo mawle naga siiyey midnimada markaan qaadanay maraga loo yeelay musqul waa tii uu naga gadhacay magici weynaa barasaabo gobolka Togdheer maxamed ibraahin aadan qabyo tiray ayaa gunaanadkii xafladda ka jeediyay hadalo kooban 26-ka juunna waa maalin nagu dheer waa maalintii calan Soomaaliland calanka Soomaaliya waliba Soomaaliland Protectorate markaynu ka qaadanay waa calankii laga taagay Soomaaliland weyn calanka maalintii la taagay ama xornimada aynu qaadanay 63 dowladood baa in ictiraafay haddaynu nahay Soomaaliland 63 dowladood baa in ictiraafay laakiin way noqon waydo sidadban way nagay ugu guurnay konfor wixii naga gaadhayna waynu ogeyn xasan sheekh waxaan leeyahay xidigtii cadayd ee laga xiisa dhacay calankii la xoraad xirsi joos ka dhigato xabadkaaga wali suran waxaa kale oo xafladdaasi lagu soo bandhigay masrax riwaayada ka turjumaya halkankii loo soo maray xorriyadii la iskaga dulqaadayay gumaysiga Ingiriiska qisa Axmed Digaale Home Cable TV Burco